xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku yeesheen kulan ay kaga doodayeen heshiiska siyaasadeed ee ku aadanaa doorashooyinka lagu wado inay dalka ka dhacaan sanada 2020-2022. xildhibaanada ayaa waxa ay isugu jireen labada gol ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxaana heshiiskaasi ha u codaysay 252 xildhibaan halka 2 xildhibaan maya ay u codayeen hal xildhibaan ayaa ka aamusay sida uu ku dhabaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee baarlamaanka 12aad sida hadda loo soo gudbiyay inta ogol ee u codaynaa si cabta taagan ala soo tiriyo hal dejiyo yaa diidan gacantaag hal dejiyo yaa ka aamusay hal soo gudbeed tirada sharciga doorashada 2022-2023 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan waxaa diiday 2 xildhibaan waxaa ogol u codeeyay 252 sidaas ayuu ansaxiyay waxaan rabnaa inaan u mahad celino gudoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa iyo senatariska aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhankiisa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Caashi Cabdullaahi ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid muhiim u ah guud ahaanba dalka isla markaana uu dalka u rajeeyay in doorasho nabad ah ay ka dhacdo. Bismillaahirrahmaaniirrahiim khudba ma jeedinayo laakiin waxaan idinka mahad celinayaa codka kalsoonida ee aad bixiseen. Insha allahna waxaan Ilaahay ka rajayn doonaa in aynu nabad iyo amni iyo heshiis aynu gaarno. Waad mahadsantihiin. Cumar Guux, Raadiyaha iyo Televishinka City, Muqdisho.